سيد علي معلي داود قران ما يدي كوغو شيغني نينك لا يرادو سيد علي معلي داود او ودشاي سليمان هبر غدير او حاسكيسي اور اورهيد غوباي نولشا كو غوباي غبدي شي قالين محكمة اوغو دنبايساي رعفان غيستين محكمة دنا دل بي كو حكومي دونتا لايف ما يدي كولا وداغني سين كو اوغاني حكم كان مانتي دحايا سين كو اوغاني بل مالمو اسبوعي كور انا كو دحجيرنا دولدا marka sidaasi awgeed waxaan idin weydiinayaa maxkamaddu maanta ma dhacday ha iyo maya okay xukun dil ah ma lagu xukumay mise lagu ma xukumin dil toogasho ah ninkay macni ayub ee jooga maxkamadda oo isaaq u dhashay ma ku xukumay mise kuma xukumin labadii maxkamadood oo hore ayaan raacay ana dil toogashaan ku xukumay ma dhahay mise ma dhihin sheegade okay حكمكي ما لغو حكمي ها حكمكي ما لغو حكمي ها ما لدلايا نو امر الهي واقار حكمكو والردي لكن ما لدلايا سبب وحيديه دونان وحان اوباهان ناي ابيل كلي اما الرعفان كلي او وقت لومس او اسكدب وريقة وانا كو شاقي وانا كو ساقري لايفنا معني وكو شاقي سيل لغو دينا يا مرك دان كوسا أروري نيو أضيق نالي قبدا لقبي أيا العقل سين دونا هدان بهدا لسين با عقل قبلي آدم كمال معني أودي دي أيا لسين دونا ورا هذا الكيك يقر هدان كنا وعلى السيئي إنا وحد الميان ديدا شاقاسي إنا كوحد قدو مربو oo dhibaateysan oo gabadhiisa nolosha lagu gubay laakiin midda aan ku cadeynayo waxa weey arintan lacaga lagu dhameyn doonaa hadii baxsasho iyo wax walba lagu day shaqeyn weeyday lacag baa lagu day doonaa lagu dhameyn doonaa tiirka inta la soo taago qorshuhu maan in la toogto mooji maamulka Allah wate isbeddel inuu yimaado oo maarkaysa Ilaahay baa samada naga maamule in maarkaysa macnaheedu Ilaahay uu toogto أمر قوني واحد لكن لا عقبة لغو حلنا يا ما يمقليسان وحباها فرحنا ضدك معني حكم كان لدى حسنو أو إسلا سيد علي بقى لتوغن يا وحد لمتين يا بكرة أورلي أو والد كيد فرح لبو داي فرح مياه وطالة سيدا سي لمتاي بكرة أور مياه لطو هذا ما فهميس هذا يا لطنو معني والد كيد إنه فرح لبو دا ما هذا وين أنكو هذا يا sidaasay la mid tahay sirta annaga aan hayno gudulood idaacaday soo istaageen waxay yiraahdeen waxaanu ma arkayse macnihii aan raali garayn ka dhiibayna gefkii bashiir oo agaasimaha guud gaadiidka iyo dekedaha uu ugu gafay digil aw mirifle dadii Itoobiyaanka Soomaaliya uu ku dhaldhalay taasan raali garayn ka wadna annagoo magacii madulood ah annagoo magacii hawiye ah saasay dhayn waxaan leenahay raali garayn ma xuma wala israali garayn kara laakiin raali garayntu wadadoodu ma soo marin wax walba wadadoodu inay maraan aan fiican nin walba taqasuskiisi waa in lagu toosiya ya raali garaynta laga rabaa xasan sheekh maxmuud baa laga rabaa iyo xamse abdi bare waxa laga doonayaa wasiirada iyo xildhibaanada hawiye ee ku jira dawladda Soomaaliya inay idaacadda yimaadaan مع هويها حسن وويهي إن أي عديان أي دهان رالي قرين باو ودنا أنه مقع الدولة ده مسنا هوي معايا لأني كان مركو قفاي نين شعب ما أهين دوعيل قول كسو هذا شيء أما دوعيل قول كسو هذا لي ما أهين وحاو أها ما أركي سمعني نين مسؤول أه أو هاي رانكين أه أو جاقس ركهاي دولة ده صوماليا هوي لكو متلو أها وحا قربي ستاقنانا مسؤولين هوي أهين marka shaqadan shaqo oday ma ahan oo hadii oday wuxuu ka raali garayn ka dhiibi kara hadii arinta dawlad aanay gelin laakiin meeshan arin dawladeed bay noqotay oo haddana qabiilka wiye ah marka waa in la helaa mas'uuliyiinta xasan sheekh maxmuud ugu horeeyo iyo hawiye iyo dawlad waa in macni dekreto waay ama markaysa macni mas'uuliyiin dawladeed haday gaftay anaga raali garayn dhiibayna odayaasha way ku qaldayeen midaasi taasna صح ما هن وده صح ما هن ما
معني وضد الصحة وإن عن إسلام مرنا لكن إن عن سوء عرورينه لما تجوا وقت كده إن عن إسم مراتينه لما تجوا إن عن إسمه ويلينه رنتوا إن وحكوا كلا جوسنا وحسيد يين دم بيجوا إن لقرتا عدة كشيء وإن قرتا ما أركيس عدة متلايس وإن قرتا لكن أضي دولة با معني ضد متلاه ويا أيها قال الجرا أضي يلا سوي استعج رجال جرينا ديبني هذانا كوا كلا سوي استعج تشوا كبحنا أنجو مسجد أنا كرور أو كلا نلوجت قدينا معرور بنا أنا عنو نعنع لودي هذانا تشوا كنا مساسا نقول أنا قومي يد مايل أنا دانا وحاس وحش قينا يمان وحن ربع عد كاس إنا سيد دايو مدة كله وحوي يري عنو جير أو دم بجلاي واي عنو جير أو مسكين أو معني قل دمي واي هذوب عنو جير يهي محاد ugu dhiibteen masuuliyadda intaas leeg ma xunug yar ayaa masuuliyadda loo dhiibtaa ilmaha waa la qabtaa gacanta dugsiga iyo iskoolka waa la geeyaa haduu ciyaal yahay maxaad ugu dhiibteen xawiyo dhan oo matalay ninkan agaasimaha dakada dakadaha iyo gaadiidka waa waxaad ileedahay xunug yar oo qaldamay waa aniga ileedahay xunug ma ahan xunug waxa la ileedaa wixii markaysa gacanta la qabto dambi aan lahayn oo markaysa macnaheedu sidee diinteen nagu tiraan 18 san dhimaaye 15 san wixii ka yar haday qaldamaan waxaan dhig karnaa waa xunug yar haday xunug yarna masuul wasaarad gud looma dhiibo agaasimo looma dhiibo laakiin qof agaasimo ah masuul waa qofka duu 15 san gaarana masuuliyad uu qaadi kara shariicadeena sidee qorayso marka qof aad ka dhigateen agaasimaha guud dakadaha iyo gaadiidka Soomaaliya ayaad waxaad ileedahay xunug yar oo qaldamay waa ah aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed inaysan ahayn ay yihiin ilmihi Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas heer koofur galbeed waa dad Soomaali ah waa dad la yaqaano maxalena walaalaheen heer koofur galbeedow raali ahaada kuni ku jir raali ahaada waxa waa hadalkaas waa hadal wiil yar ka soo yeeray waana qalad Itoobiyaanka ilmahoodi ahaayeen inay waana ognahay anaga gobolada ilmo badan oo Itoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahay maxaa la yiraahdaa Itoobiya walaalaheen waayay waa rabna dhahay waa hadal gaf ah waa hadal xun hadal ma aha nin mas'uul ah agaasima ah dad matala inuu hadalkaas ku hadlo waa hadal meel kana ah waxaan leenahay hadalkaasna waa daba joogna waxaan raali ku bixeynaa afka beelweynta mudulood bismillaahir rahmaanir rahiim shirkiga jaraayid raali gareynaa wadaa wiira afka mudulood anoo ku socda ha oday baa taa raali gareynta way fiican tahay laakiin ninkan masuul dawladeed waa cunug ma ahan cunug yar oo qaldamay waa inaa tiraadid waa qalad raali gareyntan waxa looga fadhiyaa mas'uuliyiinta hawiye xasan sheekh maxamuud ugu horeeyo oo markaysa macnihi hawiye u dhashay inay idaacadda yimaadaan raali garaynta ay diibaan qowmiyad dhan baa lagu gafay haddaysan sidaas yeelin raali garayntaasi ma dhaqan galayso midaan waxay ku dhammaan doontaa ummadan oo ku kala gooda mustaqbalka si kastoo ahaataba macnihii qodobkaasi waan ka gudbayaa shamso waa ku soo qaban doonaa ii yarkaadi lambar 1 waan ku soo qaban doonaa dhowdiyana ku waayeen biidnillaahi baari walaashay shamsadeena waan rabaa inaan sheego marka wiilkan bashiir la leeyahay muxuu yahay waa ninkii dhahay farmaajo mareexaan villada ka soo bax farmaajo mareexaan saa ka soo bax ninkii dhahay waa intuu ka yimaaday ninkan dadku ma oga fiiri wiilkan waa daa'uud waa abgaal hada daa'uud badan baa jiray kumana dhiiradaan inay sidaasi dhahaane awoodan intuu ka keenay isagoo wasaaradda dekadaha macnii agaasimo ka ah saare indha yar ma taqaanaan oo hooyadeed daa'uud tahay aabbeedna warsangeliya laakiin daa'uudku ay soo korsadeen dadku daa'uud ay u wada maleeyaan hadda saare indha yar ilma daa'uud la dhashay saare indha yar walaasheed ayaa dhashay ninkan saare indha yarna waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya waa naagtii shidaalka gadi jirtay oo maantay markaysa macnihii ilaala gaar ah yeelatay oo sidii habar qadiijo oo kale siyaad barxaaskiisii macnihii iska dhigdhigaysa mataleysa sawirkeedu waa idin la wadaagi karaa ilaala gaar ah yeelatay ciidamo gaar ah qoratay oo markaysa macnihii maamooyinka dhan iyo kulli anaa horbooda ay tiri oo macnihii xasan sheekh baka ilaala badan
سير إن لير أيها خبر يروى لحمية مركا ورطة أود ماشا سو كسيتا هذا بحالي طولي حمسة عبد بره رئيس الوسارة صوماليا إيه لفتا قرينة ود هدلي أري كاني كود هدلي لفتا قرينة وحو يري حال مرة بتاها نكات جاقة كاقات سو متيت رئيس الوسارة صوماليا أف حكومة ديب بان كود هدلينا أف كلمة كود هدلينا سو رئيس الوسارة متيت ها نكاسي قومية دان أردن ما أوقفي و صوماليا قيبكا ها جاقة أوتوماتيك أوقات ما كاقادي كراهي حمزة نفس الديسي يعني إساقر رئيس الوسارة وكومة عابية وحونا الضمعي إساقو هوية متلاية إنو رالي قرين كسيو لفتا قرين فيريا ديقل إمري فلاحان مسبدح وينو ذاتاي وحي صدر سدين حمزة عبد بره يصدر سدين معني وحوال بوحي ربان فوق المقدي إن لقو حاليو فوق المقدي حمزة لفتا نوحو إستاقر إن كان جاقتك أغاد بورتا مركز كدي ما وضع لينا jagada aha neefa ka soo fuqde jagada aha wiil saare indhayar markay saare indhayar oo xasan sheekh marar qaar darbaha ku dhufanaysa wiil ay markay samacnay habar yar u tahay miyaan jaga ka qaadi kara saare indhay jagada ka qaad aha saasa lagu kala tagay si lamid ah sida aadan madoobay ee lafta garan taleefanka isugu damiyeen xalay qodobkaas isaga waan ku gudbaynaa marka warkeenaan u galeynaa